mustaqbalka dunidu cayn ku weegi oo muslimiintuna dee ka mid yihiin waxa ay qabaan wax la yidhaahdo tasaadum alxadaaraat coalition of the civilizations isburburinta ama iska horimaadka xadaaraadku kolba midunbaa dunida wadi karta ugu horeyn dunidu loolan bay ku jirtaa waa dhab ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli اlkitaabi wala lmushrikiin an yunazala calaykum min khayri min rabbikum wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli اlcadiim ahlu kitaabka iyo gaalada kale toone mushrikiin tahay in xagga rabbi khayr idinka yimaadaan ma raba baa ilaahay leeyahy yacni dunidu way isreebaysaa waa loolan siraac baa ka jira xaq iyo baatila ilaahay wuxuu leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum yahuud iyo nasaari raalli ka noqon maya inaad tooda raacda mooyaane bini aadamka cid waliba waxay rabtaa culturekiisa ama dhaqankiisa iyo values qiyamkiisa akhlaaqiyeed inuu kor noqdo saa daraaddeed western civilization valueskay lahaayeen liberalism is a project bay idhaahdaan bale waa laynoo taqnini qaanuun caalamiyaabaa laga dhiga xuquuqul bani aadamkan iyo waxaan la sheegayaa waa western ideology ma aha idea bini aadamku wadaago waxyaabaha qaar waa la wadaagaa laakiin qaybo badan oo ka mid oo hadda dabada laga riixayaa waa wax kale waxaa ilaahay tilmaamaya walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum kama zuulayaan inay dirirtu socoto oo laydinla diriro ilaa iyo diinta laydinka reebo haddii ay awoodaan yani dunida waxa lala wada rabaa dunidoo dham inay dimuqraadiyad noqoto dunidoo dham inay western culture noqoto dunidoo dham saa yurub tahay inay ahaato qaanuunka yurub ama qaanuunka united nation ee yurub ay wado inuu dunida ka socdo siday wax u arkaan inay u aragno siday dhaqaalaha u wadaan inaynu u wadno siday siyaasadda u arkaan inaynu u wadaan inaynu u wadno sida nolosha loo arko in ay u arkaan inaynu u aragno bal ee waxa ugu fudud isticmaarku waagii uu caalamulislaami gumaystay qayb yar buu shareecada ka idhaqarsadoo ka tegey inta kale maxkamadaha waa ka qaaday xukumka waa ka qaaday dhaqaalaha waa ka saaray nolosha inta kale o dhan waa laga saaray qayb yar laakiin isticmaarku uu ka indhaqarsaday qaybtuu ka indhaqarsaday alaxwaal shakhsiya qaybtay odhan jireen qoyska iyo dhaxalka iyo guurka iyo caruurta iyo baabka waxaa la yidhi qolo waliba bal wadaadkooda wuxuu u xukumayaa u xukumo gaalka ingiriis maxaakiimta kale isagaa haystay laakiin qaadi sharciya buu keenay markii horena qadaad yamaniyiina markii dambena culammadii soomaaliyeed buu ictiraafo qudaad noqotay imikase xeerka dunidu kaana wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro intii uu isticmaaru ka xishooday hadda si kale la rabaa in looga saaro ma maxay xeerarka united nationka iyo ragga iyo dumarka sinaantooda iyo dhaxalka sinaantiisa iyo ragga kore iyo dumarka kore iyo waxoo dham inay qoys yihiin qoys in loo ictiraafo xataa intiina iminka la iskaga daba yimi haddaba noloshu hadday sidaa tahay mustaqbalku siduu ekaanaya mustaqbalku nusuus qur'aan iyo xadiid waxay tilmaamaysaa inuu fiicnaanayo taariikhda aadamuhuna waxay tilmaamaysaa in wax la bedeli karo laakiin waxay ku xidhan tahay un beerta sidaynu u falanno innagu walidaalik ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya iyo nusuusta sharciga horta inaynan quusanin qunuudku inuu ku dhaco un maxay alkaafiruun ayaa ilaahay qur-aanka ku sifeeyey kuwa gaaleed baa quusta waayo dee ninka rabbi le rabbi aaminsan ee qul illaahuma maalika ilmulki aaminsan biyadihi alkhayr aaminsan innaka calaa kulli shayin qadiir aaminsan in tansuru llaha yansurkum aaminsan wallahu gaalibun calaa amrihi aaminsan dee wuxuu u quustaa meesha ma taallo waa marka koowaad wuxuu u quustaaba meesha ma taallo fitanka iyo dhibta iyo imtixaanku
iyo ibtilaa'aadku waxay leenahay waa meel tajaaribta aadanaha soo saarta waxay leenahay waa munabbihatun lilmuraajaca qofku hadduu hurdo dheer galo aar hebelow kacde kuma kaco waa la garaacaa si uu hore ugu tooso fitanka iyo mashaakilka waa munabbahaadka waa waxa bini aadamka caqliga dib inuu isticmaalo keensada walidaalika baa ilaahay subxaanaه wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay waliyabtaliya allahu ma fii suduurikum waliyumaxisa ma fii quluubikum wallahu caliimu bidaati الsuduur watilka alayaamu nudaawiluha bayna الnaas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين إلهي بقى وحينات المامي سنة الإمهال قال ضينه كسميه إن لو كاديه بل إن يغلفتوا دصار نغضان ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون بإلهي قال إن يقول يا ريسي كنت لقلي بإلهي لي أو ملايننا إن ربك بحصدين إنهم لا يعجزون وجملة اسمية مع أدوات التوكيد وضطه ما بدعي كرتبة إلهي لينا ربي عجزي قلين كراه لكن إنك وحايدك وحكت لينا يلي وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوه نتيجة الله لك الدنيا كالصعداء إلهي باشيقه وحولي إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون إلهي وحليه سبحانه وتعالى كوا قالوا بي مال بيكون بحنيا إن إلهي جدكي سأودان وأنا بحن دونان با إلهي لكن ثم تكون عليهم حسرة با إلهي ثم يغلبون intaasoo mu'tamaraat iyo intaasoo waxbaa lagaga warramaa sidii loo joojin kari lahaa islaamnimada waxaase diinta le waxay tahay xaqiiqa ilaahay qur-aanka ku sheegaysa lan yaduruukum ilaa ada wain yuqaatiluukum yuwallukum اladbaar baa ilahay yidhi uma laa yunsaruun ilaahay wuxuu leeyahy lan yaduruukum ilaa adaa waxoogaa dhiba mooyaane waxba kale idinma geysan karaan laakiin waa haddaynu inagu nahay maxay dadkii la rabay ee waddada tan hayay haddaba waxaan leenahay taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku بعد الله سبحانه وتعالى إنه يعد وحبدشه تاريخ يهند وحيد هذا المعطيات السفرية تاريخ ده نبيه أما تاريخ ده آذنه منعطفات ما لا يلي يككل ويعطه تاريخ ده بنادم كويس كبدشه ما لها سبيلين هل قفة تشينج كبلابة وسماية تصال أهان dunidan oo madow oo sii dumaysa oo maamuladu xumaadeen oo diimihii inxiraafeen oo boob iyo dhac ku nool oo dhaqaaluhu sii dumay wax waliba sii socdaan ayaa ilaahay wuxuu soo diray hal qof oo aan ciidan wadan oo xoolo sidanin oo agoon ah oo rajaya laakiin waxii loo soo dhiibay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa maqasheen لعبوا ستي يا دقاله وتي يا وحبطونا واحد هذا هو المعطيات السفريه سيدا اللوجيك يا عادي هداد فكرته هداد تلاقي الدنيا انه يسبدل كسبيننا او بروجكت انه قolada jaamacada joogta u diro horayaan dunida in la bedelo projectkaasi wuxuu u badan yahay human resource inta leeg wuxuu u badan yahay dhaqaale inta leeg wuxuu u baahan yahay time inta leeg wuxuu u baahan yahay inta markaynu intaas sanadood wadnaba isbedelka inta leeg dunida laga sameyn karaa laakiin rabbi markuu la doonay hal rasuul buu soo diray dabeetana rasuulkaasaa sameeyey isbeddelka weyn ee taariikhiga ah